ardayda dhigatay iskuulada oo banaanbax ka samaysay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa dhaliilo u soo jeedisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya imtixaanaadkii dowladda ka joojisay guud ahaan iskuulada ku yaalla Soomaaliya waxaana arrinkaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Jowhar wasaaradda waxbarashada baa la hadlayaa dowladda federaalka baa la hadlayaa xasan cali khayr baa la hadlayaa farmaajo baa la hadlayaa xasan cali khayrow farmaajo raali miyaa ka tahay arday oo ku bedeli rabto xilka maanta aad hayso ee bulshada aad u qabanaysa bedeli rabto in sidan loo galo haddii aad raali ka tahay imtixaanku waa galayna war anaga iyadoo son ay tahay juhdi ku bixinay habeen iyo maalin soo jeednay anagoo sooman imaanayna iskuulka aan waqti gelinayna imtixaankaas waa la baajiyay in la dhaha diyaar miyaa u tahay waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudle Xuseen waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidan wanaagsan ee sharaf kale ee aad noo dhageysateen dhibkiina iyo waxaa tabanaysiin iyo konseenkeena sida degan aad u soo gudbiseen konseenkeena oo konseenka iyo waxay cabashaad qabtiina waa idinkaga mahadcelinaynaa waxaan rabaa mudana madaxweyne sidii ardaduba ay sheegeen meeshaan mas-uuliyadaha ka dhacday in saddex maalmood ay lix maado ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankiioo gabagabaa xaqiiqda meeshaas waa mas-uuliyad darro hadday wax qasha baxeenna waxay ka baxeen wasaaraddii iyagaa laga rabay inay xakameeyaan ma ahayn inay saddex maalmood ku fiirsadaan iyadoo qashku socdo ay ummadda juhdi geliya yidhaaheen iyagoo soomar ardada ma qabataan leenahay maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay saddex maalmooday lix maado galeen imtixaankii oo gabagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa kansal wixii dibaana loo naqanayaana ardadaana ma qabataan leenahay mudana madaxweyne siday konseenkay qabaan iyo cabashaday qabaanan xanuunkay dareemayaan iyo cadaalad darraday dareemayaan la dareemaynaa ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cabdiwaare run ahaantii arrintaas waa la soconnay markii social mediaha qishka muxuu ahay laga soo qoraayay aniga naftigayga waa arkay runtii waxaan u haystay dacaayad iyo barobogaan la barobogaanayo wasaaradda waxbarashada ama dowladda ama bahda waxbarashada intaasna imtixaanku waa socday waxaan la yaabanaa haddiiba qishki uu socdo oo la og yahay oo social media uu ku jiro sababta imtixaanku u sii socday oo inta maado aad sheegteen lix maado sooma intaad gasheen sababta oo u sii socday ma gara karno waxaa kaloo haddana aanan gara karin markii la joojiyey go'aanka lagu joojiyey iyo sida loo joojiyey iyo la tashi la'aanta iyo naxariis la'aanta aan la fiirin ardadu dhibaatada ay soo mareen kulligeen arda waa soo ahayn idinka nasiib aabad leedihiin hadda nal ayaa wax ku barataan soo maaha annaga faanuus oo weliba nafta lagu shidaayo wax ku soo baranay waa ognahay dhibaatada ay leedahay xanuunka ay leedahay imtixaan loo diyaar garoobo sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana yeelayno sida ardada loo galay adiga hadda muxuu ahay si wanaagsan ayaad ku soo gudbisay shucuurtiinna mas-uuliyad darrada intaas la'eg iyo muxuu ahay ka warqabid la'aanta intaas la'eg iyo go'aan qaadashada intaas la'eg runtii waxay nagu tahay joorfal iyo xadgudub liban cabdulle maxamed liban lakiman star tv jowhar